السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودياشا شرفت له وولالكين أحمد باشي oo idin la isku soo noqdo wanaagsan oo xiiso leh. ugu horeyn waxaan si xushmad leh idin kaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan waa haddii aad nagu cusub tihiin. asxaabta hore inoo la joogtay waxaan ka codsanayaa in aad videoga like inoo saartaan sababtoo ah waxay inoo tahay dhiirigelin idinkana waxba idinkama dhibayso. haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta cayuun qurux. haddaba maxaa ka jira arrintan in cayuun qurux ay markaasi videogaas ayada tahay iyo in kale. haddaba markii la rabo in maxay ahayd la ceebeeyo qof ama markaasi la fadeexeeyo qof social media caanka ah, horta waxaa jira qofka markuu yahay qof social media caanka ah dad badan oo taageera, dhanka kale waxaa jira dad mucaarada ama markaasi aan jeclaysanin. haddaba kor gabdheed kaba isma dheera FIFA my sister dad ayaa markaasi soo leh dhinac walba ha ahaatee cayuun qurux garabkeeda ayaan nahay. haddaba dadkaas waa ay ku saxan yihiin sababtoo ah ma aha videogaas cayuun qurux. haddaba waxaa la rabaa in loogu been abuurto ama markaasi lagu ceebeysto ama markaasi lagu sharaf dilo. haddaba haddii aad daawatay ama aad aragtay videogaas tahayna wax garad waa dareemi kartaa in markaasi uu ahaa video been abuur ah ama markaasi lagu sumcad dilayo gabadha Soomaaliyeed ee cayuun qurux. cayuun qurux ayaa ah gabar aad caan uga ah barta social media ee TikTok iyo waliba Instagram-ka. haddaba cayuun qurux kama aysan hadlin ilaa iyo hadda arrintan, balse qofka wax garadka ah ee macnaha fahmi kara waxa runta iyo waxa dhabta iyo wixii kale ayaa dareemi kara in arrintan ay tahay been abuur iyo waliba baadil aan sal iyo raad midna lahayn. haddaba waxaa jira raggu isku mid ma ah, waxaa jira rag Soomaaliyeed oo markaasi caadaystay ama dhaqan ahaanba mar walba jecel inay markaasi bahdilaan oo sharafta hoos u dhigaan sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. haddaba raggaas waxaan dhihi lahaa gabar way idin dhashay, way idinla dhalatay, wayna idin dhaxdaa waxaa idinla wanaagsan in markaa nala wanaagsan waliba in markaasi aad xushmaysaan dumarka.